السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام دمان waxaan arrinka salaamay ardayda ku xidhan casharrada taxanaha ah ee dugsiyada horseed iyo dhamaan waalidiintooda. Casharkeena wuxuu kamid yahay casharraantii taxanaha ah ee sii socday. Casharkan wuxuu isku keenay oo uu ku jira fasalka shanaad way soo gaareen fasalka 7aad oo iyaguna iminka maraya iyo fasalka 8aad. soomar hadii fasalka 8aad iyo fasalka 7aad muraajacu soo noqonaya oo sababtaan ugu qoray halkan fasalka 7aad iyo fasalka 8aad fasalka shanaad baanu insha Allah u yahay cashar cusub fasalka 8aad iyo fasalka 7aad muraajacu soo noqonaya. casharkeena wuxuu leeyahay xog ururintu marka waa tiino soo socotay halkan waxa ciwaan hoosaadku inoo yahay sawirada graph jitimeedka markaan sameynayno saan u sameynayno in halkan ma ku arki doonaa tusaalaheena koowaad waxa la inagu yiri da'da 22 arday ayaa ahayd sida soo socota da'dii 22 arday baa halkan lagu wada qoray waxa la inagu yiri su'aasha koowaad samee tusa muujinaya xogtan tusa muujinaya sameeya baa la inagu yiri number 2 waxa la inagu yiri ama ta sawir graph jitimeed muujinaya xogtan labada arrimood baa la inaga doonaya si aynu labadan arrimood u soo saarno waxaan leenahay horta marka koowaad aan bacda sameeyo tusa muujinaya xogtan see tusaha loo muujinaya waa maxay farqiga u dhaxeeya tusaha iyo graph jitimeedka tusaha markaan sameynayo waxaan leeyahay horta sidaan baan u qoranayaa halkan waan ku qoranayaa saasa loo qoriyaa tusaha waliba halka yar kala durkiyo tusaha sidaan baa loo qoriyaa halkan waxaan ku qoriyaa da'da ardayda aduu yara janjeero aan yara toosiyo halkan waxaan ku qoriyaa da'da ardayda ka kalena waxaan ku qoriyaa sumada ulaha aan ku qoriyaa xagan kale ku sii xigtana waxaan ku qoriyaa tirada ardayda aan bilaabo hadaba inta markaan dhameystiro ayaan bilaabayaa waxaan leeyahay da'da ardaydu way fara badan tahay intii isku da'aba gooni waan soo raacinayaa tusaale ahaan numberka ugu yar meesha ku jira waxa weeyaan number 10ku inta jeer uu ku soo noqnoqdaad meesha tirinaysa adoo ka taxadiraya inaad numberka boodo xagga sare aan ka soo bilaabo 1 2 halkan kuma jiro 3 4 5 iyo 6 jeer buu 10ku soo noqday soo da'da 10ka 6 jeer buu soo noqday halka tirada ardayda 6 jeer ku qoraysa marka waxa weeyaan macnaheedu 10 arday ayaa da'doodu tahay 6 arday ayaa da'doodu tahay 10 ta ku xigta inta marka saa u qoro ta ku marka taan iska xidhaya hay'adda ku xigta waxaan leeyahay 11 waxa ku xiga 11 taasan ka eegaya imisa 11aad baa meeshan ku jira imisa arday baa da'doodu 11 tahay 1 2 3 4 arday da'da 11 4 arday baa ah halkaana taasan iskaga xidhaya da'da 12 man haddana meesha ka eegaya 12 waxa ku jira 1 iyo 2 3 iyo 4 taas ku jira 12 soo da'da 12 waxa 4 arday waliba aan iska hubiyo 1 iyo 2 3 4 arday da'da 12 waxa ku sii xiga 13 da'da 13 cid aan eegaya halka ma soo raaci 1 iyo 2 arday 13 da'da 13 2 arday baa intaas waa taa waliba halkaan gaarsiiyo waxa ku sii xiga 12 4 man meesha ka eegaya 14 kuma ba jiro soo markaa waan iska deynaya halkaas aan iska joojinaya line-ka waan iska reebaya intaasay igu dhan tahay haddaba sumadii kaasi waa da'dii ardayda iyo tiradii ardayda waxaan doonayaa inaan sameeyo sumadii ulaha see loo sameeynaya sumada uluhu horta waa asaas loo jeexjeexaya laakiin 5 markay gaadhaanba
shan markay gaadhaanba afar marka la qoro tashanaad dhexda laga marinaya sida looga marinayo in arki halkan waxay ka kooban tahay lix bay ka kooban tahay waxa ulaha sumada lagu muujinaya ma aha da'da ardayda waxa weeyaan tirada ardayda oo hadhow frequency la oran doono tirada ardayda marka waxaan oranayaa halkan waa lix marka saan u qoray hadaba u fiirso 1 2 3 4 markaan marayo tashanaad halka dhexan ka marinaya 5 halkaas waa 5 xabad bay hadhay ilaa 6 ahayd xabadiina halkaas ku qoraya haday iyaduna waxay doonaysaa 4 kale 5 kale hadii gaari lahayd iyadana inta 4 la isku qabtaa mid dhexda la marin lahaa laakiin imka aan tiriyo hadaba inay 6 tahay 1 2 3 4 iyo taa dhexda marsan 5 iyo xabada 6 soo aniga taa ku sameeyay sumadii ulaha tan kale ardayda ku da'doodu 12 kuna waxa weeyaan afar arday soo iyagana waxaan ku oranayaa afartoodii ma qoriya afarta mar walba hooyo xusuusno kuwan ha qorino ulaha ku muujinin tirada da'da ardayda waxaad ku muujinaysaa tirada ardayda mar walba 13 kana laba arday baa ah waa laba kaliya ta line dhex marayaan ma jiro soo saasa loogu muujinayaa tirada saasa loogu muujinayaa marka la muujinayo tusaha marka lagu muujinayo tusaha lagu dhaha samee xogta hadaba graph jitimeedka markaan sameynayno waxaan leenahay graph jitimeedka xogtan uma ku muujinaynaa graph jitimeedka sida ma aan sameynayaa sida inta markaan qoro halka hoose waxaan ku qorayaa da'da ardayda halkaan waxaan ku qorayaa tirada ardayda ayaan halkaan ku qorayaa waxaan leeyahay da'da ardaydu waa afar qaybood waxa weeyaan da'da 10 saas ayaan soo raacinaya waxaan oranayaa marka halka da'da 10 da'da 11 da'da 12 iyo da'da 13 halkaan waxaan ku qorayaa tirada ardaydu waxay waa 2 4 iyo 6 soo marka waxaan oranayaa halkaan aan ku muujiyo ilaa 6 bay gaarayaan markaan idhaahdo 1 2 3 4 5 6 intaas ku muujinaya 1 2 3 4 5 iyo 6 laba aan soo raacin karaa laakiin waan si loo yara fahmo waxaan leeyahay marka ardayda ugu horeysa waxa weeyaan ardayda da'doodu 10 tahay 6 bay ku joogan laakiin aan xaggan ka bilaabo ay ka fududahay ardayda da'doodu 2 tahay da'du waa 2 tirada waxaan u jeedaa da'da ardaydu waxa weeyaan number 10 11 12 iyo 13 soo da'da 10ka aan ka bilaabay da'da 10ku waa imisa arday waa 6 arday soo iyadaan la doonanayaa 6dan soo qaadaya halkaas aan ka soo dhaadhicinaya 6da ilaa halkaas aan ku soo beeriyaa dadna waxaan leeyahay 10ka saa ugu soo fadhiisanaysa hareeraha ka maraysa graph jitimeedku taasi waa ardayda da'doodu 10ka tahay waliba kala barka aan ku beego ardayda da'doodu 10ka tahay ardayda da'doodu 12ka tahayna waa xawayaan afar arday number 4 kan soo kaxaynaya iyagana number 4 kan soo kaxaynaya halkaas aan ku muujinaya waa inay laakiin madaxa iyo number 4 isku beegnaadaan graph jitimeedka taasina waa taa waa da'da 11 da'da 12 waxa weeyaan iyaguna afar arday kuwan bay leeyihiin soo halkan baan ka soo kaxaynaya iyagana halkaas aan ku joojinaya saasaan halka ugu fadhiisinaya laakiin waa inay tirada ardayda da'da ardaydu marka kor loo raaco graph jitimeedka madaxiisa halku ku joogo waa inay tirada ardaydeena gaarsiisnaato hay 13ka waxa weeyaan labada arday waa kuwan halkan baan ka soo kaxaynaya markaan ka soo gaadhan ballaadhinaya waxaan leeyahay waa in graph jitimeedku uu ballaadho si uu u wada gaadho oo u wada qariyo tirada ardayda ay bartanka u fadhiisato soo saasaad ugu muujinaysaa graph jitimeedka haddaad doonayso inaad ku muujiso graph jitimeedka saasaa loo muujinayaa haddaba markaas waa marka xogta lagu siiyo ee lagaa doonayo inaad ku muujiso tusaha iyo inaad ku muujiso graph jitimeedka laakiin markaad haysato marna graph jitimeedka laftigiisa sawir ahaan lagu siinayo su'aalaha laga weydiinaya dadna su'aalaha la inaga weydiinaya waxa weeyaan kuwa noocan imka waxa la ina siiyay sanado
waa 1990 ilaa 1994 iyo halkan waxa la inagu siiyay grafan waxa la inagu siiyay arday iskuul qoraysa tiradoodii 500 ilaa 2500 waxa la inagu yiri su'aasha koobaad sanadkeebay tirada ugu badan isqortay iskuulka tirada ugu badan sanadkeebay iskuulka isqortay iskuulka tirada ugu badan sanadka isqortay si aad u soo saarto waxa leedahay graf jitimeedku sanadkeebuu ugu dheeriyahay sanadku ugu dheeriyahay baad eegaysaa waxa leedahay kuwan uu gaaban yahay sanadku ugu dheeriyahay waa ka sanadku ugu dheeriyahay waa ka markaas sanadku ugu dheeriyahay sanadku waa kan laakiin graf jitimeedku ku ugu dheeriyahay waa ka ugu dheeriyahay waa sanadkee waa 1993 marka waxaan leeyahay sanadka ugu ardayda ugu badan isqortay waa 1993 waxa la yiri haddana sanadkeebay tirada ugu yar isqortay graf jitimeedku sanadkeebuu ugu gaaban yahay sanadku ugu gaaban yahay waa kan soo marka waxa leedahay sanadku waa kii 1990 sanadku ugu gaaban yahay waxa weeyaan 1990 sanadkaasina waa sanadkii tirada ugu yar ay isqortay waxa la inagu yiri ugu dambaysa labadee sano ayaa ay isleeyihiin tirada ardaydu ama tirada ardayda isqortay labadee sano bay isleekaadeen labada sano ay isleeyihiin waa labada sano ay graf jitimeedku isleeyahay dhererkiisu marka waxaan leeyahay sanadkan uu yara dheeriyahay kaasina uu ugu dheeriyahay sanadka iyo sanadkaas ay isleeg marka saa u eegto marka waxa weeyaan kan waxa weeyaan 1992 kana waa 1994 marka labada sano waxay noqonayaan 1992 iyo 1994 haddaba maxaad ka fahantaa halka graf jitimeedku waxa weeyaan sawirku ama graf ku muujinaya xogta laga doonayo oo ku fudaydinaya si aad intaad xisaab ahaan ku soo saari lahayd aad muuqaal ahaan indhaha ugu aragto waayo waxa sawir ahaan lagu siiyo iyo way kala duwan yihiin waxa qoraal ahaan lagu siiyo waxa sawir ahaan lagu siiyad si fiican u fahmaysaa soo saayis adoo eegaya su'aalaha ka jawaabaysa wixii laga weydiiyo waad salaamantiin casharkeenu maanta halkaas inoogu joogayaan